Deeqdan lacageed oo ay iska soo ururiyeen dad muxsiniin ah oo ku sugan dibadda iyo gudaha dalka, cadadkeeduna u dhan yahay $3,062, waxa ay ugu talagaleen in ay ku caawinaan wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Sakiriye Maxamed Maxamuud, kana mid ahaa ardayda sanadkan ka qalin jabisay jaamacadaha dalka. Sakiriye oo ay la soo daristay xaalad caafimaad darro oo ay dhakhaatiirtu sheegeen in aan dalka wax looga qaban karin, ayaa haatan ku xanuunsan magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Kawsar Maxamed Maxamuud oo ay wada dhasheen Sakiriye Maxamed Maxamuud iyo Nabadoon Cabdiraxmaan Cabdisamed oo ay ehelo yihiin Sakiriye Maxamed Maxamuud ayaa la wareegay deeqdan lacageed, waxaana ay u mahad celiyeen dadka muxsiniinta ah ee soo ururiyey deeqdan lacageed iyo kuwa haatan ku howlan ururinta lacagaha lagu caawimayo Sakiriye Maxamed Maxamuud. Waxaan kaloo aan salaamayaa ummadda salaamka u danqatay walaalkii Sakiriye Maxamed Maxamuud oo muddo ku xanuunsanaa Garoowe. Waxaan leeyahay salaamullah. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa sidoo kale ummadda islaamka oo hadda lacagta ka soo ururiyey, sidoo kale mahad walaalkay mahad. Waxaan leeyahay maasha lacagta ka soo bixiseen walaal, ilaah wax kale noogu bedelo, ilaah sidoo kalena khayr ha noogu bedelo. Oo isu taagay inta hadda lacagta noo dhibtiyay in kaloo badan oo kuwa soo waraya kuwa hore wax u keenaba, waan u mahad celinayaa meelay joogaanba. Ilaahay rabbiga subxaan qaadir ha ahaa sanduuqa xasanaadka Allah ugu kordhiyo dambigooda muraadkooda khayr oo adduunkan Allah gaarsiiyo. Mahad Salaad Ibraahim oo wakiil ka ahaa dadka muxsiniinta ah ee deeqdan dhaqaale iska soo ururiyey ayaa u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay caawinta walaal Sakiriye Maxamed Maxamuud, oo ay dhaqaatiirtu sheegeen in aan xaaladiisa caafimaad dalka wax looga qaban karin. Wareejin lacageed lacagtaas oo ay ugu tabaruceen walaal xanuunsan oo magaciisa la dhaho Sakiriye Maxamuud Maxamed Maxamuud, oo u adeer u yahay Cabdiraxmaan Cabdisamed, awowe u yahay Kawsarna ay walaashiis tahay oo nala fadhida. Awalan Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu caafimaadiyo Sakiriye. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan muxsiniintii ku deeqay lacagtaas ee ugu deeqay walaalka xanuunsan Sakiriye. Lacagtaas tiradeedu waxa weeye $3,000, $3,062. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa oo kaleeto walaalaha kale ah Caashe Xasan Ibraahim iyo Warsan Faarax Dalmar oo ah lacagta gabdhihii ku lahaa gacanta weyn oo ka soo ururiyey dadka muxsiniinta ah, mar walbana u taagan in ay tabarucaad u sameeyaan dadka taabaleysan ama dhibaatooyinka xanuunka ay la soo dirsaan. Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu ka abaalmariyo. Waxaan kale oo u mahad celinayaa dhammaan muxsiniintii lacagtan bixiyey. Waxaan leeyahay dhammaantiin Allah idinka abaalmariyo. Lacagtan waxaan ahaa anigu ninkii ay kusoo dhacaysay oo wakiilka ahaa qaybna ka ahaa ururinta. Sakiriye Maxamed Maxamuud waa wiil dhallinyaro ah oo kul hore ka qalin jabiyey jaamacadaha dalka, waxaana la soo dirsay xaalad caafimaad darro, taasi oo ay dhakhaatiirtu sheegeen in aan dalka wax looga qaban karin. Waxaana uu kol hore ka codsaday dadka muslimiinta ah iyo bulshada Soomaaliyeed in ay caawimaan. Maxamed Bare Siciid Maxamed Dadaal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Carmo.